السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أولا لكن عيدك من صار كيسان جو جوي جهر وخدوين يحي رفنتر برخن عادي هين الدقاء جيم كان كيمة هذا فيديو قام حوض دوبي وحوي يحي تطبضنا على إنستغرام في كسو ويديا شعاب سرت النوشة يقدم بيس بدل كاي أرتا جايس وح سرعة حوية راتين مجران صوبتا يسنو جرنا وحي تحي وح يوتيوب شنال اسمي إنستغرام انت اسكنتم تنقفت فلوري اه صوبتا يوهين اي تحي كلية إني وحي قوغا هذا سوري الأمي قوينو يا سو وح رقيا بقى الفيديو نقدم يس مدى صوبتا يددكاس يوتيوب شنال اسمي وحي تحينا عاديك وح فايدا aan ogaataan sirta ka dambeyso sirtu marka waxay tahay kaliya inaad gaay samaysiin dulqaad wax walba dulqaad noo maar waat jawi wuxuu yahay jawi xun baad la kulmaysaa sidaan oo kaleeto qabow ah barafku saaid yahay dulka oo sibx sibx yahay even aad ku jibi kartid habeen madow aan u soo baxay inaan training gareeyo sababtan u sameeyneen waxay tahay rabitaan dhabaha iga muuqdo anaa si serious loo doonayo inaan isbeddel u sameeyo marka hadii aad doonayso wax inaad gool ka gaartid fadlan waxaad samaysaa rabitaan dhab ah shaygan ma yahay shay aad doonaysid ma yahay aan waxaad rabtid inaad gool ka gaartid hadii tahay yes ku dadaal ha ka caajisin guusha lagu sheegayo wax walba u rafaado dadka madaxweynayaasha qaar dad waxaa jira xabsi soo maray weliba 20 sano iyo ka badan xabsi ku soo jiray ayaa jira like madaxweynihii oo South Africa hadii aan qaldaray Nelson Mandela marka guys waxaa samaysan shayga rabitaan dhabasi ku fikir ha ku fikirin inay yihiin waxani wax aad hadii ka tahay jist rabitaan yiriis oo ah waa raba loo maal wax musaaniya warkaysan oo in ariga dhabar faa'iido ugu wax inaan ka arkay sababta aan u duubayno waxa tahay la jecel adigii qow ina ay tusiyo waxaan u rafaaday inay yihiin ina sanahay waxaan hal maal iyo loo maal la ku helay ay yihiin waxaan sanad u soo samrayay barafka ugu socday qabow kasto jiro jawiga wax walba yahay ayana ahay qof u dulqaato boosista training ka yimid marka adigu ku dadaal training kaaga ha ka caajisin hadhihin maanta barafaa jiro qabow waa banaanka ma aadi karo no take excuse waa waxaas dhan aniga xaafada waan jiifo karay wax waa iska cuni karay filin waa daawo karay laakiin sababta u sameeyay waxay tahay inaan kaliya doonayo isbeddel dhab ah inaan sameeyo okay dadka qaar waxay dhahaan shucaa adiga waa dhisan tahay isbeddel aad samaysay oh shit waxay aad maxaa la jiray adsan oo jiimku aadays hada ku rafaadaysan waxaan rabaa inaan meeshan joogo meel kasi dheer aan gaaro muu baahni inaan ahaado kaliya hamigaab yacni qof meel u tegay ku ekaana inaan noqdo ma rabo waxaan rabaa meel ka sarreysa inaan gaaro adinkana waxaan rabaa inaad geesiin noqotiin waxaan doonayaa inaad next level noqotiin inaad daya iga daya caajiskii filmaantani waxaan ka aan su-aal isweydiino anaga dhalinyar ahaan waa israqaana imise saacado ayaa telefoonku bixisaa shukaansi war hada xabiibtii la-aanta cusbada iyo saliidda iyo macsarada waa isku dhex qasaan la-aanta wax makala soconayaan biyahanka dhaxarka oo been iyo faatalanimo aan ku sheekayna intaasoo keliya hadada 2 saac ka mida ama 1 saac ibar ka mida ama 1 saac aad jiimka tagtid jirkaaga isbeddela u tahay muuqdo waxbaad ka dareemaysaa laakiin haddii aan riyo ku jirno weligaa waxaa iska ahaani dee calalkuuskaas kow dheh ama miskiinkaas yara iska caatada dabaysha tuurayso so anyway thank you very much waad ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan waa soo daala gacmaha iga qaboobeen I'm the type of dude that will always be ageless. I'm the type of dude that will always feel shameless. I'm the type of dude that they say is fucking